Doontan ururnaa shirkadda Top Group ayaa horantii bishii 9aad ee sanadkan ka soo shiraacatay xeebaha waddanka Yemen. Waxayna waday agab isugu jira oo maya cabitaan. Dabeylo xoogan oo badda ka kacay ayaa saameyn ku yeeshay in doontan ay safarkeeda sii wadato. Waxana dabeylahaasi ay sababeen in qayb ka mid ah doonta ay jabto dhinacna u leedo. Gurmad degdeg ah oo loo fidiyay ayaa suurageliyay in la badbaadiyo doontan iyo inta badan badeecadii saarnayd. Waxaan ugu dambeyn 14kii bishan oo arbacadii ku begneed ay ku soo xiratay marsada Muqdisho. Xasan Xuseen oo ah maamulaha shirkadda ganacsiga ee Top Group iyo maareeyaha dekedda Muqdisho Axmed Washington ayaa ka hadlay xaaladda guud ee doontan iyo khasaaraha gaaray hantidii saarnayd intaba. Dabeysha markay haleeshay waxay ku dhufatay darbo, dhinaca jabay, dhinacii kalena way u jaleecsatay. Markay jaleecsatay qaylay dirsatay. Qayladii waxaa soo gaaray doon dekedda meel ku dhow joogtay ayaa loo soo diray. Doontaasi waxay Ilaahay mahadiis ka qayb gashay inay celiso doonta inay dhinac u dhicin. Dhinacay ku qabatay. Sayday ku qabatay. Sidaas daraaddeed wixii kor saarnaa waa la rogay. Si loo badbaadiyo doonta iyo waxa ku haray. Intii la badbaadiyay oo ma aragtay markaas leeba laga dhigay, dib waxaa loogu celiyay dekeddii. Intii hartay ayaa lagu soo leebel gareeyay. Marka waxaana loo sheegay nimanka doonta wataa ay noo sheegeen ilaa 22,000, 21,000 meelahaas inay daadatay, basay sheegeen. Waxaa kaloo jira doontu markay dhinac u jaleecsatay, doonta biyaha galay. Waxaa dhinaca biyaha ka galeen. Laakiin intay gaarsiisan tahay ilaa la furo laba ogaan karo. Marka intiina loo sheegay welina waxaa noo dhiman inaanu doonta dhex galno. Dadku waa ganacsi Soomaaliyeed. Doomankan iyo maraakiibtan soo aaday Soomaaliyana ma laha insurance ay wixii ka dhow dib ugu codsadaan. Marka insurance-koodu waa dowladda inay gacan ka geysato. Marka annaga hubin doona tirada saaran oo u soo diri doona shaqaalihii ku shaqada lahaa taaligii in la hubsho tirada soo degaysa. Marka wixii ka maqnaadana la xisaabi doona, wixii xumaadana la kala sawci doono. Waxaan codsanaynaa in ragga wabiyaasha Soomaaliyeed wax soo gaar dhibka in gacan la siiyo. Dowladduna wax hadda dowladda wax weyn maba habo, waa dowladda waxay waddo wax yarbo. Saas ayaa waxaan runaa in daasna adiga marita naga qaadid. Dowladduna markaa gacan ka geysato dhibkii dhacay. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Cabdikariin Maxamuud Gabeere iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa labadooduba maanta tagay dekedda Muqdisho si ay u ogaadaan xaaladda dhabta ee doontan. Waxayna ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan ganacsatada Soomaaliyeed ee lahayd hantida saaran doontan. Waxaan isleeyahay 25% waa hadda qiyaasta inoo sheegayaan, laakiin markay degto aan garan doonaa buluuxi soo gaaro. Waxaan rabnaa marka waa ka tacsiinaynaa dhibaatada khasaaraha ganacsatada soo gaaray. Waxaan leenahay Ilaahay cawad khayr qaba, beddel khayr qaba Ilaahay haydi siiyo. Annagana dowladdana waxaan isleenahay kana codsanaynaa, maadaama nimankan ay taxpayer yihiin, mar walbana ay u taagan yihiin, waxaan ku raadaa inay ay garab galaan barnaamijyadeena socdo khayriga iyo dhinac walbaba. Waxaan codsanaynaa in gacan la siiyo ganacsatada oo mar walbaba wixii la tari karo oo cawad celin ah ama aymis ah in lala sameeyo. Intaasaan rabnaa mudan wasiir iyo maareeye. Marka waxaan u nimidnaanu shirkadda Top Group aanu u muujino garab taagnaansho inaanu khasaaraha gaaray dowlad ahaan aanu garab taagannahay, ka xunnahay, wixii suuragal aanu kala qaban doono. Runtii shirkadda Top Group waa sida maareeyuhu sheegay, waxa weeye shirkadaha cashuur bixiyaha ee dowladda iyo dalka dhaqaalaha lagu wado ka qayb qaata ayay ka mid yihiin, waana ka xunnahay khasaaraha gaaray. Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.